kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij kooban aynu ku eegi doono 10 qof ee jirkoodu leeyahay awoodda dheeraadka ilaahay bulshadiisa qaar kamid ah ayuu siiyay hibooyin gaar ah oo aanay aadanaha kale la wadaagin intaynu barnaamijkan kooban ku guda jirno waxaynu arki doonaa shakhsiyaad hibo u leh arrimo mucjisooyin ah sidoo kalena dadkani waxay ka qayb galeen tartano badan oo adduunka ka dhacay waxay sameynayaan waxaana arrimahani ay sameynayaan ay ku galeen buugga dhacdooyinka adduunka haddaynu soo qabano shakhsiga u horeeya aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeen waa ninkii birlabta ahaa Leo Tiolin waa 8 jir Maleeshiyaana waxaana uu awood u leeyahay inuu jirkiisu soo jiito alaabta kala duwan ee ka samaysan birta miisaanka culeyskiisa biraha uu maqaarkiisu hayn karo waxa lagu qiyaasaa ilaa 80 pound saynisyahanadu waxay sheegeen in maqaarka ninkan ay ku jirto macdan u sahlaysa inuu soo dabto biraha laakiin arinta mucjisada leh ayaa waxay tahay inuu ku tababaray arintan saddex kamid ah caruurtu awooga u yahay taas oo ka dhigan in cid waliba ay yeelan karto hadii lagu tababaro hibadan sida ay saynisyahanadu aaminsan yihiin. The drill pulls over 2 amps through Mohan's body, 8 times more than the light bulb. Dead, but he's going further. ninka labaad aynu soo qaadan doono ayaa waxa uu yahay ninka aanay korontadu karin Rashman waa nin u dhashay wadanka Hindiya waxa uu jirkiisu gudbin karaa korontada awoodda badan oo dili karta qofka bini'aadamka iyadoo aan wax dhibaato u geysanaynin korontadaasi jirkiisa marka laga reebo indhamadoobaad muddo kooban haya ninkan ayaa marka dib loo eego taariikhdiisa waxa la ogaaday amaba uu ogaaday inuu awood dheeraad ah ay ku duugan tahay markii da'diisu ahayd 7 jir waqtigaasi oo hooyadii oo korin jirtay waxna siin jirtay ay gooriyootay kadibna markii uu waayay cid wax tarta oo caawisa dib badan ay soo food saartay uu isku dayay inuu isku dilo xadhkaha qaada mareegta korontada ee khatarta badan leh muddada kooban dadka dila laakiin arrinkaasi ma ay suurtoobin markii uu isli iska dhamee oo xadhkahaasi soo suray ay xadhkahaasi waxba ka qaadi waayeen korontaduna kala weeday marka kadib waxa uu aqoonsaday inuu leeyahay awood dheeraad ah oo aan aadanaha kala lahayn. shakhsiga saddexaad aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeenani waa Seif Lamagafe ninkan oo u dhashay wadanka Japan ayaa waxa uu awood u leeyahay in wax wal oo aad ku soo tuurto aanay seeftiisu gafin oo aanay seegin xataa haddii xabad lagu soo rido seeftiisu waa mid laba ka kala dhigaysa oo aanay dhaafaynin ninkan ayaa waxa uu qaatay kaalinta dhaqsashada shiishka seefaha ee adduunka oo dhan waxana marka uu sameynayo arrimahan amaba dhoolatuskan ka soo qayb gala munaasabadaha uu qabanayo dadyo kala duwan kuwaas oo la yaaban qaabka shiishkiisa cajaa'ibka uu dhigayo. daawadayaal qofka kale aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeenan ayaa waxa uu yahay maqaar jiid Wingari oo ah nin British u dhashay waxa uu awood u leeyahay in maqaarka jirkiisa uu kala jiidi karo sida injirka ama balaastiga ninkan ayaa qiyaasta maqaarkiisa uu sare u kala jiidi karo lagu qiyaasay ilaa 6 inji taas oo dad badan soo jiidata maadaama aanu qofka caadiga ah sidan sameyn karin mid kamid ah waxyaabaha uu ninkani sameeyo ayaa waxa kamid ah inuu maqaarka qoortiisa uu niqaab uga dhigi karo afkiisa isagoo aanu baahan wax maraa waana arrin mucjiso ah oo aan inta badan adduunka lagu arag isiga ka sakow. madaxamoode ama Iceman ninkan ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu jirkiisu u dulqaato qabow qiyaastii aad u sareeya isagoo mararka qaar ku dabaasha barafka aadka u qabow ee aanay dadka kala awoodin biyaha aadka u qabow qofka caadiga ay kuma jiri karo in ka badan 15 daqiiqo halka uu ninkan ku jiri karo ilaa 2 saacadood iyo badh ninkan ayaa waxa uu ku guuleystay ama uu buugga dhacdooyinka adduunka lagu qoro uu ku galay arrinkan ninkan
ayaa ciyaara nooc ka mid ah ciyaarta yoogada oo lagu dheeli tiro awoodda jidhka. aan soo qabta mid ka mid ah oo ka mid ah dadka awoodaha dheeraadka leh ee adduunka ku nool, ninka sida cinjirka laablaama. Daniel Smith waa nin u dhashay dalka Mareykanka kaas oo jidhkiisu u laablaami karo siyaabo kala duwan oo mucjiso ah. waxa uu jidhkiisa ka dhex saari karaa daloolka gacanta tenniska lagu ciyaaro. waxa uu isku xarayn karaa sanduuq aad u yar isagoo islaablaabaya sida balaastiga oo kale. dhaqaatiirtu waxay aaminsan yihiin inay tani tahay awood uu ku dhashay oo uu hibo u leeyahay, inkastoo uu sameeyo xarakaad uu ku horumarinayo xirfadiisan. madax dube madawakhe madakhrame. Chinio Martino waa fadhiyahan Mareykana waxaan uu awood u leeyahay inuu madaxiisa ku jabiyo walxa adag sida garaacida birta ka samaysan jaajuurka. waxyaabaha mucjisada ah uu soo bandhigo waxa kamid ah inuu misbaarka looxa uu ku misbaaro isagoo madaxiisa u adeegsanaya dubbe ahaan. waa arin la yaab leh. waxa uu xamili karaa in lagu soo tuuro bir culus oo wixii madaxa saaran amaba madaxa isiga ka saarnaa burburinaysa, laakiin taasi aanay waxba yeelin isiga madaxiisa. ninkan ayaa dhaqaatiirtu waxay sheegeen in dhakadiisu ay tahay arin mucjiso rabbaaniya oo aanay waxaasi waxba ka qaadayn lagu soo tuurayo. waxaad arkaysaa iyadoo waxyaabo kala duwan lagu garaacayo, isla markaasna dadka adduunka ugu xoog weyn ay ku garaacayaan biro kala duwan oo ay dubayaal ka mid yihiin, laakiin arrinkaasi aanay waxba ka qaadayn. ma istaage. Dean Karnis waa orodyahan orodada dhaadheer dheela. haddii uu helo cunto iyo biyo ku filan, orodyahankani uma baahanayo inuu joogsadaba oo mar walba waa ordaya. waxaana uu ordayaa ilaa weligii. waxyaabaha uu sameeyay waxaa ka mid ah inuu ordayay 50 marathon uu ordayay 50 gobol muddo 50 maalmood ah. ninkan ayaa waxa uu galay amaba uu ku galay buugga dhacdooyinka in aanu istaagaynba oo aanu xiiqaynin weligii. madamqade boqorka jirdilka amaba ciqaabta. Tim Credin waa nin haysta awood dabiici ah oo bani aadamku ay ku riyoodaan inay haystaan. ninkan oo lagu naanayso boqorka jirdilka ayaa haba yaraatay jirkiisa waxa ka maqan dareenka damqashada. awoodiisan ayaa waxa uu adeegsan jiray ilaa iyo waagii uu dugsiga hoose dhexe dhigan jiray, isagoo ka yaabin jiray caruurta ay isku dugsiga yihiin kadib markii irbadda jirkiisu ay ku duraan amaba ay ku mudaan aanay waxba ka qaadi jirin. taasoo ardaydu markiiba ay ogaatay in ninkan uu leeyahay arrin mucjiso ah oo gaara, maadaama oo aanay jirkiisa waxba karayn. maseexde. Tainagog waxa uu ku nool yahay dalka Fiidnaan, waxaanu seexan muddo 43 sanadood ah. ninkan oo ku dhacay xanuun hurdada ka kaxeeyay ayaa waxa uu isku dayay inuu hurdadiisa soo ceshado isagoo adeegsaday daawooyin kala duwan oo ay u qoreen dhaqaatiir kala duwan, laakiin waxaasoo dhan uma ay suurtagelin inuu helo amaba uu soo ceshado hurdadiisa. ninkan oo 47 jir ah ayaa si caadi ah isaga nool oo isaga shaqaysta habeen iyo maalinba inta ay dadku hurdaan, isagoo aan waxba u noqon hurda la'aanta dabada dheeraatay ee ninkaasi la soo daristay. arday badan oo ku nool amaba jooga gobolka uu ku nool yahay ayaa waxay door bidaan inay sida ninkan oo kala noqdaan xilliyada imtixaanaadka lagu jiro. waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo koobayaa barnaamijkaasi koobnaa ee ku saabsanaa 10 qof ee adduunka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu siiyay hibooyinka gaarka ah ee dhinaca awoodda. iyadoo ay jiraan dad badan oo kale oo adduunka ku nool oo hibooyin uu siiyay, ayaa haddana 10kani waxay yihiin 10 qof ee ugu caansan ee sameeya waxyaabaha aan caqliga bini'aadamka inta badan galaynin.
daawadayaal barnaamijkaasi waxaa farsameeyay Asad Cabdiraxmaan waxaa sidoo kale gala qayb qaatay injineer Khadar Shiine anigoo Xasan Galeedha ayaa idin la socodsiinayay tan iyo kulan dambe nabadgelyo amaan Allah